لله وإنا إليه راجعون وحان تعسي قرن أو تيران يلي هل كانوا قد ريا موادنين تي سوماليات كو غوريوتي قرحي أرحان درد أها أن لو أبدين دعاي شلي وهي تاريخ دو أهيد لبي لباتن كاسو دعاي حلي و بني آدم كشاقيستو أو برغاء كاسو أي كنا فوايين إذا ما دي قرنك الصوماليات نوعية دي سيكا لدوان بوليس نبت سويد المحال اللي إراها أسلوب إذا ما دي قرنك الصوماليات سيدو كالي وحا لباتة سو قارتي ماتو هي شعب صوماليات oo halkaasii ka dhawaa waxaan leeyahay anigoo ku hadlay magaca golaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya intii dhimatay ee qaraxaasi ku dhimatay ilaahay jannadii ha ka waraabiyo inta dhaawaca ee ku jirtay isbitaalada waxaan leeyahay ilaahay caafiyo xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa midnimo wada shaqayn looga hortago xasilooni darada iyo qaraxyada iyo dhibaatada dalka ragaadiyay kaasoo aad moodo dad aanu nahaynin ummadda Soomaaliyeed inay mar walba sidaas oo kale dhibaato ay geystaan dhimashada shalay dhacday inkastoo weli lagu howlan yahay dhakhaatiirta iyo hay'adaha baarista ah waa tiro laga naxo oo la sheegayo ilaa 120 muwaadin oo isugu jira qaybaha hadda aan soo sheegay dhaawacuna 6 ayuu kor u dhaafayaa waxaan si gaar ah wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaya oo aqalka sare ugu horeeyo in loo geysto gurmad iyo ka warqab dhaawaca ku jira isbitaalada waxaan mar labaad u tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa naga wada baxeen waxaan si gaar ah u tacsiinayaa eheladii waalidkii walaalkii maamadii xaaskii ay ka baxeen dadkaasi